السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعي واني مع عبد الله محمود، وحان كتير سنة أكاديمية الإيمان، وحان هلكان كاخرين دونا قوي كسابسن فلسطين يا مقالة قدس رواتها كده عيسو قرنية الدنيا سبع الأخر دايا قرح موقتي دونا يا سعبك قرنت هذا أول استقاب دار عرور قصة كل عياني قدس تيني ميليين هدان قصولها لقتاقو qarniyadii saxaabadii yuhuud qoqamay qabine qaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay. Khalid bin Walid baa qurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo qaadir soo diray. Qur'aanka luu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qoray. Qaswadihii Mareykanna kuley way isla qabaane. Qooxuma taraano hadaad muslimka qaxinayso ha u qaadan quwadan inay sii qatami doonto. Qusun aad ka furto Qudus marna maqayl u noqon mayso. Qabri aan ka doorana inaan Qudus ka sabirnaaye. Qibladayna hore waa halkii nebiga laga qaaday. Muslinow isgacmo qabso. Kufaar way isu qaashadee. Qowmiyad u kala go'a ka taga kuley waad ku qaldamteene. Qaadir baa quwad idin siine. Qudus iyo Aqsa waa dhul aan marnaba quureenin. Falastiin naqaas uma laho. Muslimna ma qaybsame. Qudus aan u hiilinno hadduu qalbi saxnu u yaalo.